xildhibaanka mucaaradka ee dalka uganda bob wayne ayaa mar kale dib loo xiray wariyahayaga cabdulaahi jaamac ayaa faahfaahinta warkan inoo soo koobaya bobi wayne oo ah xildhibaanka mucaaradka dalka uganda ayaa mar kale xabsiga loo tahaabay waxaana toddobaadkii hore ee lasoo dhaafay dowladda uganda ay ku eedeysay dacwad qarandumisnimo ah tani ayaa waxay ka dambeysay kadib markii la dhagaxeeyey kulanyo gawaari ah oo galbinayay madaxweynaha dalka uganda yoweri museveni maalintii isniinta ahayd ee lasoo dhaafay ayaa xaakim u ogolaaday damaanad kadib markii uu sheegay inuusan filanayn inuu ka baxsado dalka robert amsterdam oo ah garyaqaanka bobi wayne ayaa sheegay in dib loo xiray lagana xiray garoonka caalamiga ee entebbe lama oga halka la geeyey xildhibaan bobi balse garyaqaanka ayaa sheegay in si xooga loogu xirtay gaariga gargaarka degdega ah oo ay leeyihiin booliska dalka uganda bobi oo ku socda ulaha curyaamiinta ayaa isniintii ka soo muuqday maxkamadda balse booliska ayaa sheegay in aysan waxba ka jirin sheegashooyinka ah in la jirdilay cabdullaahi jaamac somali cable nairobi